aniga magacayga waxaa la yiraahdaa nabadoon iimaan jimcaale faarax waxaan ka mid ahay odayaasha Soomaaliyeed koob iyo tobanka qabaa'il galmudug ku midoobay odayaashii uga qayb galay 2015kii shirkiga maamul sameyntii cadaado saxayaasha rasmigaana ka mid ah waxaan rabaa inaan galmudug iyo maamulka galmudug loo dhisayaan ha guuleystaan leeyahay runtii Soomaalida galmudug degan oo ayaguna inay wax dhistaan oo maamul ay sameystaan ayaguna wax badan oo juhdiya ku bixiya ayagana waa u mahad celinayaa waxaa kaloo u mahad celinayaa madaxda dawladda oo ayaguna aad ugu dadaalay inay galmudug dhisanto meel fiicanna soo gaarsiiyey ayagana aad ayaan maaragtay uga iyo maamulkii meesha hore uga jir labadaba aad ay u mahadsan yihiin sida ay uga muuqato inay wax dhisaan oo wax meesha ka dhismaan galmudug loo dhan yahay oo muxuu ahaayey 4 sano ka bacdi markii ay galmudug soo dhisneed haddana hadda mandate-ka dhamaaday la rabo in la cusboonaysiiyo aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa shaqooyinkaas laga soo qabtay hadeer waxaan ka imid galmudug muddaan soo joogay galmudug cabasho waay hadda waxaan ka hadlayaa oo galmudug hadda la dhisay uga cabanayaa waxaan ka cabanayaa waxa waay aniga magacayga wuxuu ku jiraa saxayaasha numberka 5aad waay 1 2 3 4 5 uga jira aniga liiska adduunka dhan haysta saxayaasha rasmiga ka mid ah ninka marka aniga oo sidaas u joogo sugaya inaan xiroodo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxay soo saartay liis kale oo taariikhda samahaye mar dhow uu soo saaray wasiirku liiskaas nin odayahoo aan qaraabanahay laakiin dadka qurba joogta ka mid oo ingiriiska degan oo ragga dalka markay arkeen xaaladiisa isfududeeyo ka mid ahay ayuu ku soo darayoon odayna ahayn oday dhaqanna aan ahayn oday siyaasadda ku matalan aan ahayn meesha wasiirka ayaana sameeyey arrinkaas wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha wasaaraddaasa ugu sarreeya laakiin mar haddii wasiirka sameeyey wasaaraddiyaa samaysa waay laakiin wasiirka liistigaa soo saaray arrinkaasi marka waa xadgudub waay cadaalad darro waay corruptiona meeshaas ka jira dawladda Soomaaliya corruptionkaan la diriraynaa sax waay wax badan ay la dirirtay laakiin wixii lagu heshiiyo ahay galmudug saxiixayaashii inay base noqdaan iyada oo aanan anigu ahay ninka ugu mudan haddii galmudug la abaal marinayo ayaa possession booskaygii nin kale oo muxuu ahaa diaspora odana aan cidda ka ahayn shaqana aan ka qabanin oo ka yimid mar dhow meeshaas looga yeeray ayaa la igu bedelay waxaa igu bedelay wasaaradda arrimaha gudaha wasiirkeeda ayaana saxiixa warqadaas wasiirka markaan maqlay warqadaas waxaan sameynay telefonaan ku raadsay mar dambaan helaa dhib badan ka bacdi imtixaanowba anigooba imtixaan iga qaaday yaa ku geeyey adiga waagaas maxaad ku tagtay war aan dareemaa inuu sabood u yahay ninka kale oo meesha ku qoran ayuu aniga muddo dheer aan telefon ku wada hadlaynay anugu nin waa yeelaanahay waa fahmi karaa meesha wax ka qaldan yihiin marka wuxuu ahaa ninkaasi nin u bareera ninka ugu bedelay waxaan rabaa Soomaalida reer galmudug iyo Soomaaliyoo dhan iyo inta ay qusayso cadaalad darrada lagu sameynayo bulshada reer galmudug waxaan rabaa inay ogaadaan meeshaas in cadaalad darra ka dhacday mas-uuliyadeedana uu leeyahay wasiirku intaas ayaa waxaan rabaa horta inaan sidaa u sheego labo
ninka laygu bedelay oo odayga ah suuqa wadhaxiisa waxuu la taagan yahay anigu saxiixii madaxweynehan haystaa suuqa bartamihiis ou la taagan yahay soomaalida reer galmudug waa ogyihin marka madaxweynaha iskuwa saami ma nihin laakiin waa madaxweyne soomaaliyeed intuu ka yimiday warkaan afka ku dhif carabka ku dhifa maa laakiin meesha uu ka yimid waa dareensana beesha aan ka dhashay oo mursadana waa dareensanta faragelinaa lagu hayaa saxiixayaashii galmudug oon anigu ka mid ah waxaa faragelin ku haya dowladda dhexe waxaa faragelin ku haya wasaaraddeeda arrimaha gudaha waxaa faragelin ku haya villa soomaaliya ayuu ka socdaa warka aniga laygu bedelay soomaaliyay sidaas u ogaada waxaan u mahad celinayaa guddiga maamul u samaynta galmudug oo markay arkeen cadaalad darrada ou samaynayo wasiirku hakiye liiski laakiin liiskaasi waa soo baxay oo adduunka o dhan u yaalla aniga waxaan rabaa meeshaas cadaalad darra ka jirta 43 qofood ayay ahaayeen saxiixayaashu liiskoodii ayay wasaaraddaas sii daysa ha la soo xerooday tiri waa tagnay anigoo sugaa soo xeroo ayaa waxaa laygu bedelay nin laga keenay yurub oo cali shiina la yidhaahdo aniga marka cadaalad darradaasaan arkay waxaan rabaa in soomaaliya ogaato waxaan rabaa in galmudug ogaato waxaan rabaa beesha aan ka dhashay inay ogaato 43 saxiixayaasha heeday oo muxuu ahay galmudug odayaashii dhaqanka galmudug inay ogaadaan meeshaas in cadaalad darra ka dhacday magac dawlana lagu samaynayo